wakiilka midowda afrika ee soomaaliya ahna madaxa howlgalka admis maxamed amiin seif ayaa markii ugu horeysay ka hadlay cunuqabateynta hubka ee saaran soomaaliya xilli dalka uu ka socdo qorshe lagu bilaabayo howlgallada wejiga labaad danjire maxamed amiin sayf oo warbaahinta kula hadlayay eemagaalada muqdisho ayaa sheegay in la joogo xilligii golaha ammaanka qaramada midoobe ay qaadi lahaayeen xayiraadaha dhanka hubka ee saaran dalka soomaaliya danjiraha ayaa sharaxay muhiimada ay leedahay in la qaado cunuqabateyntaasi maadaama sida uu tilmaamay dalka ay ka bilaaban doonaan howlgallada wejiga labaad si buu yidhi gacanta dowladda loogu soo celiyo deegaanada ay weli ku xoogan yihiin ururka al-shabaab khudbad uu dhowaan ka jeediyey shirka golaha ammaanka qaramada midoobe ayuu tilmaamay danjiraha in uu ku dalbaday in cunuqabataynta hubka laga qaado soomaaliya maadaama dowladda federaalk soomaaliya ay qaaday talaabooyi wax ku oola dajiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo safiirada beesha caalamka ay isku raaceen in la joogo waqhtigii soomaaliya laga qaadi lahaa xiyiraadaha dhanka hubka kadib markii ay ka qayb galeen kulan qoseeyey ammaanka oo dhowaan lagu qabtay magaalada muqdisho mudane wairdhawaan waxaan fursad uhelay inaan kudbad ku saabsan arimaha soomaaliya aan u jeediyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay taas oo aan kaga hadlay xilligan adag ee dalka uu marayo anigoo ka codsaday saaxiibada beesha caalamka ee qaramada midoobay iyo kuwa kale inay taageeraan ciidanka qaranka ee s n a sidaad la socotaan waxay dowlada ay kordhisay tirada askarteeda iyadoo qaramada midoobay ay ogolaatay inay taageerto saddex iyo toban kun iyo sagaal boqol oo askari waxaan ugu baaqay dalalka kale ee beesha caalamka inay iyaguna ay kaalintooda qaataan oo ay kaalmeeyaan ciidanka s n a khudbaddaydii de golaha ammaanka waxaan hoosta ka xariiqay in la joogo wakhtigii soomaaliya laga qaadi lahaa xayiraada hubka iyo rasaasta waxaan ogahay in wax badan dowladdu ay qabatay isla markaana la buuxiyey shuruudihii looga baahnaa dalka in xayiraadda laga qaado tallaabadan hubka xayiraada ee laga qaadayo soomaaliya waxay awood u siinaysaa ciidanka dowladda inay admis ay kala wareegaan goobaha hadda ay gacanta ku hayaan marka dalka aysaga baxaan sanadka soo socda dhinaca kale danjire maxamed amin ayaa carabka ku dhiftay in howlgalada wejiga labaada ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaaban doonaan sidaa darteedna ay ciidanka admis diyaar u yihiin inay taageero u muujaan kuwa xooga dalka soomaaliyeed maxamed amiin ayaa intaa ku diray in howlgalka admis ay ka go-an tahay siiwadida taageerada alg ay la garab taagan yihiin ciidanka dowlada federaalk soomaaliya gaar ahaan kuwa wada howlgalada ka dhanka ururka al-shabaab danjiraha ayaa kiray in dagaalka ay wadaan ciidanka xoogga uu yahay mid dhabaha u xareya inay la wareegaan mas-uuliyada ammaanka guud kadib markii dalka ay isaga baxaan ciidanka admis sanadda labada kunafaraaank anigoo ku hadlaya magaca admis waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo mar kale inay naga go'an tahay taageerada ciidanka qaranka soomaaliyeed in ay fuliyaan howlgal militeri oo muhiim a guulaha joogtada ae ciidanka dowladda ay ka gaarayaan dagaalka al-shabaab waxay caddayn u tahay inay sii kordhayso awoodooda militeri iyo inay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga qaranka ee dalka marka ay ciidamada admis ay ka baxaan soomaaliya ko i soddonka bisha deseembar sannadkalaba kunafaraaaageysta kale magaalada muqdisho waxaa shalay kulan ku yeeshay saraakiil ciidan oo ka socda dalalka jabuuti ee kenya iyo ethoobiya iyo soomaaliya oo marti loo ahaa kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab waxaana dadkii ka qaybgalay kulanka ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumada federaalk soomaaliya bishii janaay ee sanadkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhiggiisa dalalka kenya ee jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ayaa kulanku yeesha magaalada muqdisho madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa madaxdii martida u ahayd kala hadlay sidii ay ugu soo biiri lahaayeen dagaalka looga soo horjeeda ururka al-shabaab madaxda dowladaha jabuuti kenya iyo ethoobiya ayaa u ballanqaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud in ay ka dhinac dagaalami doonaan ciidanka xooga dalka si halmeel looga soo wada jeesto ururka al-shabaab